وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندى معا Hello, welcome back students. We have our last lesson today in Form 2, Chapter 7, Lesson 2. Ashkeni hore ka hadlay een waxaan aad uga hadalnay wax la yiraahdo national integration ama isdhexgelinta ama isu keenista wax la yiraahdo community ga een ashkeni u dambeeyay form 2 ga een maadaama jabtarka u dambeeyay inta badan ay harsanaayeen kii u dambeeyay ayaan ku soo gabagabeyn doonaa insha Allah ta'ala ka faa'iideys waan waayay waxyaabaha kale ee keeni kara arday ashirkeeni labaad ee keeni kara in dadku noqdaan mid noqdaan waxa kamida one presidency halka madaxweyne ama madaxweynaha madaxweynuhu waa a symbol of national waa waxa weeyaan waa astaan qaran weeyaan waa astaan qaran waana mideeyaha dalka weeyaan madaxweynuhu wuxuu door muhiim ah ka ciyaaraa in dadku mid ahaadaan waayo dadka si kastay u kala duwan yihiin si kastoo lagu kala duwan yahay aragtida siyaasiga ah qof walba no matter your political belief again dadku waxay leeyihiin one president Somaliland despite having several political parties such as Kulmiye Ucid and Wadani have one president he is the spokesman and international representative of Somaliland he is a national symbol Somaliland despite inkastoo Somaliland ay ka jiraan having several political parties Somaliland xisbiye kala duwan ayaa ka jira Ucid iyo Kulmiye aan Wadani notably ayaa kamid ah dhamaan xisbiyadani aragti siyaasi ay leeyihiin waxaana ay dhamaantood dhowr isku qaar isku khilaafi karaan aragtida dalka lagu hoggaaminayo laakiin despite inkastoo arintaasi ay jirto haddana madaxweynuhu waa the spokesman waa afayeenka dadweynaha waana yani international representative of Somaliland warka madaxweynuhu wuxuu noqon karaa national symbol maadaama hal madaxweyne la leeyahay taa laftirkeeda waxay qayb ka noqon kartaa faktorada sare u qaadi kara national unity waxyaabaha sare u qaadi kara national language ayaa kamid ah halka luqad Somaliland dadka dega waa dad hal luqad ku hadla meelaha lagu kala luqadaha duwan yahayna laftirkeeda dhib ayaa ka jiri karta oo ah inay meeshaasi midnimada qaran ay adkaato tusaale ahaan Ethiopia kale dadku waxay isku khilaafi karaan luqadaha qoomiyadahaas ayaa marar qaar is khilaafi kara ayagoo isku khilaafay tahay noqon karta national language oromad waxay doonaysaa inay tooda noqoto tigreegu marka nationalka ama luqada midka ah waa common bound waa waxyaabaha faa'iidada leh ee Soomaaliland sida gaarka faa'iidada u leedahay waana waxyaabaha sare u qaadi kara national unity ga one of our advantage waxyaabaha sida gaarka Soomaaliland ay faa'iido u leedahay waxa kamida Soomaaliga maadaama luqadaasi luqadii nimideynays ay tahay ee suugaanteeda gabayadeeda iyo maahmaahyadooda dhan iyo waxaan dareemaynaa inaan leenahay national sense of national dad yani isku mid ah inaynu nahay ayay luqadaasi ina dareensiin kartaa waxyaabaha kamida qayb ka noqon kara national integration waxa kamida historyga ayaa kamida waxyaabaha dadku markay ay dareensan yihiin inay yihiin dad isku taariikh leh markay dareensan yihiin ama markay dareensan yihiin inay yihiin dad isku meel ka soo wada jeeda ama markay dareensan yihiin inay yihiin dad yani common origin ah markay yihiin taa waxay aad u soo dadin kartaa inay dadkaasi isu arkaan dad hal ah waana boundaries ka ama waxyaabaha loo mari karo in dadka la isu keeno ayaa kamid ah common history promotes national unity sara ay u qada dadka Soomaaliland dega waa dad xaqiiqiyan taariikhdooda ay isku taariikh ah ilaa qarnigii 19aad markuu Ingiriiska ka soo degay Berbera oo xagan ugu dhawaaqay maxamiyad British uu ka dhigay iyo qarnigii 20aad bartamihiisi markii xisbiyadii laga aasaasay saddexdii xisbi ee ugu horeeyay oo hadda kuwan maanta Soomaaliland ka jira waxa la yiraahdaa kuwaas unbay u yara eg yihiin suusaanan SNL xisbigii Somali National League ee ina cagaal uu hoggaaminayay xisbigii USB iyo xisbigii NUF Michael Mariano National United Front la oran jiray waxaasoo dhan markaan dib u racno maadaama we have pioneered the same historical experiences
taa waxay noo muujin kartaa inaan nahay dad isku mid ah oo yani the same background, the same history. Waxaa ka mid ah waxyaabaha muhiimka ah ee la isugu keeni karo dadyowga ama noqon kara saameynta ku yeelan kara ama yacni noqon kara national, waxaa ka mid ah national symbols, astaamaha qaran ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah flag, calanka waa astaan qaran weyaan, waa astaan no matter the tribe you are from, qabiilka tahay, which political belief you have, and everything, wax kastaa tahay, flag, calanka waa astaan midnimo weyaan. Wuxuu meesha u taagan yahay national unity ayuu meesha u taagan yahay, waana common bound, waana wax na dareensiin kara inaan nahay dad isku mid ah, inaan nahay ayuu na dareensiin karaa. National anthem waa heesta qaran aynu qaadno, iyo common currency, lacagta salaan, lacagta currency-ga laftirkeeda waxay door ka ciyaartaa identity, isu ekaanshaha iyo isku midnimada ayay yani noo muujinaysaa. Iyo that Somalilanders are in fact distinct from any other nationalists of the world, iyo dadka Somaliland degan inay yihiin dadyow si uun uga duwan dadka caalamka ku nool, inay yani ka duwan yihiin ayay na tusaysaa. National symbolskaas ayay na tusaysaa. Qodobkeena u dambeeya oo aan jecel lahay inaan ku soo gabagabayno wuxuu noqonayaa national activities ayuu noqonayaa, amase yacni dhaqdhaqaaqyada qaran, ama tusaale ahaan activity wax weeyaan waxyaabaha fasaxyada marka la galo la sameeyo. Tusaale ahaan dancing-ka ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah dhaqamada kala duwan ee Afrika ka jira waxay leeyihiin wax national activity, ama ciyaaro ayay leeyihiin, way ciyaaraan, ama meelaha kala duwan ayaa sanadii la isugu yimaadaa. Waxyaabahaasi waa waxyaabaha dadka tusa inay no matter the race you are, which tribe you are from, how much money you have, your political belief, whether you believe socialism, capitalism, wax allaale iyo waxaa tahay, whether you believe democracy, tyranny, dictatorship, wax allaale iyo sayadaa tahay, national activities-ku waa wax kale oo ayadana muujin kara wax la yiraahdo common bound, ama sadde yacni go'aan ka gaari kara. Having a common culture, dadku inay leeyihiin dhaqan isku mida, contributes waxay si aan caadeen uga qayb qaadataa national unity, wax la yiraahdo to the unity of a nation, midnimada dadkaasi leeyihiin ayay go'aan ka gartaa. National holidays, fasaxyada qaran, tusaale ahaan traditional dances, jaasaska, qoobka ciyaarada, iyo comedy, ama waxa la yiraahdo yacni dadka in laga qosliyo, ama meel dadka la isugu keeno, waxyaabahaas dadkeenu ay sameeyaan demonstrate waxay na tusaysaa that though we may be different, inkastoo aan kala duwannahay in some way, si uun lagu kala duwan yahay, we are still one nation, inaan weli nahay dad isku mid ah oo qaran ah inaan nahay ayay noo muujinaysaa. Marka faktoradaas waxa weeyaan faktorada muujiya ama waxyaabaha dadka ka dhiga mid, waxaa ka mid ah, maxaan soo sheegnay, waxaa ka mid ah kow, dadku inay leeyihiin wax la yiraahdo yani salaan national language, inay leeyihiin luqadda isku midka ah, inay leeyihiin, haddaan in yar ku soo celiyo, waxaa ka mid ah religion, diinta ayaa ka mid ah qaybtan ayaan doonaynaa inaan kusoo gabagabayno si guud. Diimaha ayaa la adeegsadaa, constitution, one president, hal madaxweyne, national language, luqad isku mid ah, history-ga ama taariikhda, meelaha hadda dagaalo badan oo adduunyada ka socda waxay u dhacaan qaab taariikheed ayay xiriir la leeyihiin, historical ayaa keeni kara xataa. Marka taariikhdu waa waxyaabaha lagu mideeyo dadka, national symbols, astaamaha qaran, iyo qodobka toddobaad oo ah national activities-ka, intaasoo dhan ayaa noo muujin kara waxyaabaha national unity-ga ah. Waxyaabaha hoos u dhigi kara ayagana hagardaacin kara ama curyaamin kara uun
way ka soo horjeedaan taasun bay ka soo horjeedaa halka ay kuwaasi ay sara u qaadayaan national unity-ga ayay kuwan kalena jiidi karaan ay burburin karaan waxyaabaha national unity-ga hoos u dhiga qabyaaladda ka mid ah tribalism midnimadana waa wax aad iyo aad u wanaagsan in dadka la mideeyo oo dad isku mid noqdaan ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا اي هي سمعين دتكو اني من نقدان شيكوينكا لغا قري جيراي waxa kamada unity is strength waxa soo dhan aya kamada marka en allah musta'an waxa weeyaan in tribalism qabyaaladi ay ku jirto en xisbiyadan laftirkooda political parties marmar ay keenin karaan conflict iyo in dadku ay hoos u dhacaan jahliga keenin kara waxyaabo badan ayaa ka qayb qaadan kara in national integration hoos u dhaco ee casharkani maanta aan ku qaadanaynay habkii online platform-ka ahaa intaas ayaan ku soo gabagabeyn doonaa chapter 2 ee chapter form 2 ayaan u jeedaa chapter 7 casharkiisa labaad oo ka hadlaya factors that promote national unity intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa hadii Ilaahay raado waxaan idin leeyahay idinkuna dadaala oo ha noqonina reference badan sameeya intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa billahi tawfiiq wa salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.